gudoomiyaha ururka mihnadayaasha caafimaadka Soomaaliland Axmed Xaashi Oday oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay wadanka ka ceyriyeen in ka badan 113 dhakhaatiir ajaniba kuwaasi oo ka hawlgelayay Soomaaliland. Waxaanu gudoomiye Axmed Xaashi Oday u sheegay in dhakhaatiirtan wadanka ay ka saarayaan aanay buuxinin shuruudihii ay kaga hawlgeli lahaayeen gudaha Soomaaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisi: sharciga maalin bay stage buu leeyahay, soo sharci ku yeelaan maalin fulin karayn, maalin waad fulin karasaa. Marka hore anagay nagu wareegaysanaysay, markaanu ilaa madaxweynihii gaadhnay oo madaxweynihii soo jawaabay, markaasaas ayuu ku noqday sharciga in dhaqso loo fuliyo. Waayo saddex heedood oo kala kaana buu naga dhexeeyey, saddexdeed cidna xiriirsan u baahnayn. Dabeetana warkii uu dhammaaday markaa iminka go-aanka waxaanu gaadhnay warqadii wasiirku qoray, tiim madaxweynuhu qoray, iyo toona ku codsanayba. Markaa taa waqtigiisa saas ku bislaaday. Waxaan kaga jawaabayaa horta waxa Ilaahay ku fududeeyey annaga ninkii xafiiskaga yimaada hadal ba uma baahna. 20 qodob ayaa ku dhashin gidaar ku dhegan, ninku 20 qodob uma baakhristaa. Hadduu 20-kaasi buuxiyo xataa recommendation cid uma baahna. Hadduu buuxin waayo, dee markuu buuxin hadduu aniga waa laydiiday, waa hawl isaga u dhaxaysa. Laakiin waa xaaraam annaga inaanu dhakhtarna diidno, dhakhtarna yaalla wax dhici karana. Innaga waxay naysa cabsi beeleedna 5 sano inay soo haysay iminka, oo inala gaadhay dhakhtarka annaga ayagun badariisa maxaad kuwa kale loori waayo, wayna soo dhaafta. Wiigii hore waxaan wasaaradda caafimaadka dhexdeeda laygu qabsaday oo caytan weliba la caawinayo dan iyo murad aanu ka gelin. Marka annagu maadaama aanu sharci haysano, waxaanu ka cabanayno, waxaanu ka baqanayno, iyo waxaanu joojinayno dib ma jirto. Sharcigaasu maanu raacnaa sharciga ninkii jabiye ee aan shar dalka sharci darro ku jooga uu ka baxaya. Waxaanu bilaabanaa maanta laga bilaabo, maanta axad soo maamulka laga bilaabo, qaarna waxay bilaabmaysaa wixii liisan haystay uu ka dhacayna 7 cisho maanta uga bilaabmaysaa. Maalinta hadduu isku cusboonaysiin waayo uu tegayaa, wixii kalena bil gudaheed oo laga bilaabo iminka ayay ku baxayaan. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.